مناسبه شهادوين كلاغو غدونسيي شقالها واحده ورباهينته اي مدحتويه جمهوريه سوماليلان او مده بل اها لاغو عربينيي شقده فرسومو iyo mihnada saxaafada ayaa waxa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee madaxtooyada agaasimaha TV ga qaranka agaasimayaasha waaxiyaha shaqaalaha iyo warbaahinta ee madaxtooyada iyo madaxda iyo macallimiinta hay'adda shaqadoon oo tababarkani bixinaysey Ridwaad Cabdi Ismaaciil oo ku hadlayay magaca shaqaalaha tababarkani dhameystay ayaa ka mahadceliyay aqoonti la baray waxa lagu tababaray walaaladeeda halka fadhiya hablay iyo weelalba leh sidii digital kan loo guurayo shaqada warbaahinta ee looga guuri lahaa oo loo geyn lahaa iyadoo la isticmaalayo tayada ugu wanaagsan iyo waqtiga ugu fudud ee bulshada loo gaarsiin karayo maadaama shaqadan haynta shaqo ummada ay wada sugayaan madaxtooyada maamulkeedo agaasimaha guud hoggaaminayo waxaan uga mahadcelinaynaa inay garteen in shaqaalaha la tababaro aqoontooda kor loo qaado ee waxaan codsanayaa tababarkani inaanu noqon kii ugu dambeeyay balse uu noqdo mid bilow u ah tababare isdaba jooga oo shaqaalahan ay qaad Cabdixakiin Deer Cismaan iyo Guuleed Maxamed Odawaa oo ka socday macadka shaqadoon ee Hirbit ayaa sharaxay tababarkani iyo faa'iidada uu yeelan doono lix sano iyo iskuulkan halka bisu furnaa imika 500 iyo dheeraad dhalinyaro ah waan soo tababarnay oo aad baan ugu bogaadinay madaxtooyadu ay nagu maamustay shaqadoon ahaan iyo halka bis ahaan inaan tababarkan qabanno alxamdulillaah horta waa ilaahay mahadii in maanta muddadii laydin tababarayay tababarkeedii dhamaaday oo laydin ku tababarayay xirfadda maxay ahayd ee multimediaha oo ah waxa maanta adduunku uu ku tiirsan yahay oo ah warbaahintii soo sidii aad u samayn lahaydeen contentiga warbaahinta ama video ha noqdo ama qoraal ha noqdo agaasimaha waaxda warbaahinta madaxtooyada Naasir Yuusuf Daahir agaasimaha waaxda cududda shaqaalaha ee madaxtooyada Cabdishakuur Cabdi Nuur agaasimaha TV ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirasaaq Cismaan Maxamed ayaa ka waramay in tababarkani ka mid yahay qorshayaasha lagu kobcinayo aqoonta shaqaalaha qasriga madaxtooyada ka hawlgala wuxuu daaranaa la jaanqaadka ama higsiga noocyada kala duwan ee warbaahineeda imika caalamka ku shaqeeyo kuna qotoma sanadahan ugu dambeeyay isbeddelka ku dhacay run ahaantiina tababarkaas aanu kaga faa'iidaysanay macluumaad kala duwan iyo barnaamijyo kala duwan aqoon dheeraadana lagu soo kordhiyay runtii kor loo qaado oo increase lagu sameeyo wax soo saarkii shaqada productivity-ga hawl baad qabanaysaan service baad fulinaysaan hawsha aad qabanaysaan sidee kor loogu qaadi karaa marka training wuxuu keenayaa in productivity-ga shaqada kor loo qaado isla markaa shaqada productivity-ga kariya tamahay si efficiency loo qabto oo laga faa'iideeyo time-kii iyo maxay resource-kii kala duwanaa ee la hayay wixii aad qabanaysaan marka tay ahaan iyo tira ahaanba inay noqdaan mid maxay ahayd ee sareysa maxamed xaashi shaqadoon aad baan ugu mahadcelinayaa halkan aad ka bilowdeen waa qaranka Soomaaliland oo dhan sidaan tilmaamay cidda ku xigta baahida weyn uu sii qabtaan wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka Soomaaliland oo halkaasoo shaqaalay intan ka fara badan ay ku xareysan yihiin oo intan ka fara badan ay joogaan oo aqoontooda iyo heerarkoodu kala duwan yihiin waxaan ka hawlgeli doonaa sidii wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka tababarka labaad uu noqon lahaa cidda labaad ee ka faa'iideysata ee aqoontaasi kordhisata wasiirka iyo mas-uuliyiinta kalena waanu ka wada xaajoon doonaa insha Allah iyagana waanu gudbin doonaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Cali Bile ayaa si cilmiyeysan uga waramay tadawurka warbaahintu ku tallaabsatay iyo sida ay mudan tahay in shaqaalaha warbaahinta madaxtooyadu ula jaanqaadaan oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waaxda warfaafinta ee madaxtooyada runtii tababarkan wuxuu yimid waqti wanaagsan loo baahnaa in kor loo qaado tayada iyo xirfadda warbaahinta anu waxaan qabaa dadkiina halka isugu yimid haddii warbaahinta madaxtooyada isugu tagtaan inaad wax badan bedeli kartaan rajaynayaa in waxbarashada aad barateen aad ka faa'iideyn doontaan shaqadoon iyo iskuulka kale Harbit iyaguna way mahadsan yihiin gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa halkaa shahaadooyin la guddoonsiiyey shaqaalihii baranayay muddada bisha ee lagu carbinayay barashada mihnada saxaafadda Sucaad Jaamac Qalile warbaahinta qaranka qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland